dad badan oo muqdisho ku nool oo dan yar ah ayuu ganacsiga yar yar u yahay ilo dhaqaale oo ay noloshooda ka maareeyaan. Dadka ka shaqeeya shaqooyinkan oo mid waliba uu hayo kaalin muhiim ah ayaa dhammaan ka sheekeynaya waxa dhici kara haddii la waayo shaqooyinka qaar ee hadda aysan dadka qaar muhiimad gaara siin. Maxamed Cabdullaahi Gurxan oo ka shaqeeya iibinta alaabaha yaryar ee gaarigacanka yar lagu iibiyo ayaa waxa uu ka sheekeynayaa shaqada uu hayo iyo sidoo kale waxa uga soo baxa maalintii sida uu u maareeyo. Maasha Allah, kulleyta famil ay igu xiriir, waa dareemi kartaa in dhalinyaraha maaragtay shaqey, waa dareemi kartaa kulleyta familku dadku waa iska badan yahay kulleyta, siyaabo badan maaragtay loo maareeya. Xuseen Maxamed Calisow waa aabe da'a oo ka shaqeynaya iibinta dharka hudheyda, wuxuuna iga sheekeynayaa shaqada iyo muhiimadda ay leedahay ha yaraato ama ha weynaato. Adiga waxaan ku bilownaa labo doorka bacdi sagaal saac laga haro xaliga bar dijiyo kale qaldool lagu tagaa haddana saasi loogu wado aakhirka ilaa shan biri lix biri adeli joogo lusoo tagaa haddana hoos uu sii socdaa nus markuu tago oo socod diido badi waa la iska xireeyaa garaashaad u xireenaa midkaa la soo qaadaa haddana sidii loo dhigaa sidoo kale ku socodsiiya salaalka shaatiga sidii marta adiga lamadoorba haddana sidii uu nuskaasaa u dambay aakhir nuskii haddana lagu weynaa haddana waxaa iibsadaa ummaddan oo dhan nin ka soocan male askari ha noqoto nin madax ha noqoto cid kastana iibsata. Sida nolosha u kala duwan tahay ayuu ganacsiguna u yahay heerar kala duwan, waxaana dadka ka shaqeeya ganacsiyadan yaryar iibin kuwa noloshooda ka maareeya, inkastoo uu mar walba kaalin muhiim uga jiro wareegga dhaqaalaha dalka iyo isbeddel hoos ama sare u kac ee uu sameeyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Maxamed Shariif Maxamed oo isna ka mid a ganacsatada ganacsiyada yaryar ku leh Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey sida uu suuqa yahay iyo sidoo kale kaalinta ay isbeddelada ganacsiga uga jiraan ganacsatada yaryar. Hadba suuqa ku xiran tahay annaga ugu yaraan waxaan ku xisaabtanaa maalintii inaan gadno 30-50 inaan gadno ku xisaabtanaa, haddii 10 la soo baxdo oo shirkadii aad ka soo qaadana ay wax u baahan tahay ugu yaraan barsiijiintu waxay rabtaa 5 ama 10 u baahan tahay, adna 10 la soo saartay 10-kii ama 5 cuntay ama 10-ga cuntay hadhow maxaa waay deyn kale soo baxaysaa. Hadda warkiga kooban waxa waaye horta waxa waaye alxamdulillah horta dal waa haysanaa dadna waa haysanaa waxnaga maqan waa un dhaqaalo waay. Ka bilaabida ganacsi yar ayaa kuu sahli doonta ugu dambayn inaad guulaysato. Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.